waxaan mid subway kala nimid oo ah xalaal sababtoo ah waxaan xalaal idin ku leh albaabka ku qoran tahay inuu xalaal yahay haddaad u jeedaan xaggana ku qoran xalaal yes I'm gonna have with steak cheese and broccoli yes please ayaakum ullah maanta waxaan idinla wadaagaynaa maqaayadaha maaragtay london aan ka cuntayno mid ka mid ah kolleyd anigu iyo ummad kaloo fara badan baa ka cuntaysa marka maadaama dhul qurbo aynu joogno yacnii waddanku ama magaalada qofku uu degan yahay mar meel walba maqaaxid baa ku taalla laamiga aan jarayna laakiin annagu muslimiintu waxa waaye waanu xadidannahay waa inaynu raadinaa maaragtay maqaaxiddu waa inaynu maaragtay hataa kow xalaal marka waxaan raadinayaa hadda xalaal certificate inay ku qoran tahay shupapa hi I'm just looking sign of halal. Do you serve halal meat? Sorry? Halal meat? Halal? Yes, everything is halal. But you don't have... No, it's a store is not halal. Huh? Store is not halal. Yeah, but how can the meat so be... You can choose just tuna. That's it. Yeah, then that means the meat's not halal. No. Yeah, that's what I was asking. Because some of them they have... Yeah. Yeah. balaaya ka dhacday waxaan tegaynaa maqaayad kale kan hadda maxaa la dhahaa subwayga kan xalaal ma aha laakiin way jiraan inta badan maaragtay xalaal bay iibiyaan marka kuwa xalaasha gadaa cuntada xalaasha maaragtay way ku qoraan albaabkooda ku qoran yahay intaadan gelin hadda meesha kan waxaa ku taalla KFC guna fadhigii waa wada xirteen marka mid xalaal kala raadinayna hadda oo maaragtay subway ah marka gaariga aan ku laabanayna we will find waxaan imid subway kala nimid oo ah xalaal kii waan ka soo tegnay midka kan waa xalaal sababtoo ah waxaan xalaal idin ku leh albaabka ku qoran tahay inuu xalaal yahay haddaad u jeedaan xaggana ku qoran xalaal asoo carabi ah asoo ingiriis ah waad aragteen soo maa marka hadda waan gelinaa meesha lama ogolo maaragtay maaska la'aan gabadha meesha maamuleysana waa gabar maaragtay kolley xijaab u saaran gabar muslimada marka meesha tan waxay leeyihiin markaad dalbanaysad yacnii waa rooti marka waxay hayaan hilibyo badan noocyo badan maaragtay marka noocaad rabtid unbaad dalbanaysaa waxay isugayaa dhibaatada kale maqaayada hadda taalla meesha wax laguma cuni karo marka we have to take it take away take away ma qaadanaynaa insha allah no eating in yeah only take away marka waxaa waaye gaarigan ku cunaynaa waadiin tusaya waxay ahaayeen kolley waxaan dalban doonaa allahu musta'aan steak hilib iyo farmaajo
marka waxa intaada dalban ma aragtay waxay rooti hal 12 foot waxa way hal rooti saysta dheer ama half marka mid dheer baan gadanayna wadi jeedan waxa rootiga ka dalbatid waxaa dalbanaysaa dan toppingkii maaragtay wixii lagu saari lahaa hilibkii iyo ansalaatadii sooskii xaggani ku jiraan meeshatan waa hilibyadii ana waxaan dalban doonaa steak oo kaas geeska hilib digaag kuwan waa maaragtay salaami waxaa laakiin turki baa laga sameeyaa digaag macnaha dorada wax ka weyn marka sidaas ayaa maarata xaalku yahay fardan dalbanayna I'm ready to order now you ready? Yes please I will have Italian herb please yes foot long okay for the wagner meat sir yes I'm gonna have with the steak Cheese and roasted? Yes, please. If you can heat the steak separately, I'll appreciate it. Sorry? If you can heat the steak. Yeah, sure. Please, yeah? Sure. Thank you. Here, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. The microwave is in the oven. I'm going to go to the house. laakiin marmar waxa gudahay waxa uga safa uma qulaado waxaan gooni ugu kalayaan baa wax meesha tan waxa waaye you can choose mark wa dal bakarta sida wax sandwichkaaga aad rabto inuu ugu sameeyo waa choice kaada leh waana ku qadarinayaan sida aad rabto ugu sameeyaan marka had rootiga ayuu sameeyaa zumba tan steak uu saaraa haddana formaggio sarà ten formaggio lo sarò salad che gewrt ma sha Allah waxa jabantahay meesha ka shaqaysaa iyana Sorry, yeah. Filming vlog. Yeah. On YouTube, yes. Okay. Maju sorry, yeah. Cheese, right? Yes, please. Sure. Do you want toasted? Yes, please. Sure. Adal marlawat baran gu hal ya. One more cheese, I think. Yes. Maju lagi sorry. Maju toasted direct. Kita tengok nasi di sana. It's gonna be toasted again. Maju lagi begini ya. Akhirnya kita buat isi mar merabat isi pelanaya. I like it hot. So tu ah, hilip ke? Wah kalau kau begini ya, asalat itu wah kau. Mungkin asalat itu sasaran. Ada nama usir kau bu ya. Saya kata double hot murku ya. Hai. Lepas jerbu ini kau lihat hai. So asalat itu aku kau di mar. Kesaya rada kau begisa. markaddu waxa ay dhimanadana waxa lii weydiin doonaa maaragtay saladkii sida aan rabo nooc aan rabo choice kana iskala mar walba markaa anigu waxaan jeclahay gibigood ii saarbaan dhaha kaliya pickle kaas ma jecli waa pickle ka waxa way qajaar ka xogaa in khallu qasay marka noocan wax kale ka soo xarfo ma jecli marka khallu qajaar kale ku jiro jeclahay Like a whole community. Yes, everything except pickles, please. I got to have some money, huh? Yeah, that's right. I was like, I'm sorry, I said that. So, what did you do then? They tell him. Mark, they what is the Palania Mart? You've seen you in Kedafi or Majusto. So, what's the last one? I was like, I'm sorry, I'm sorry. Basal, the Italian one, you know which one it is. Gelei.
سهم اوليكس وحواي زيتون اسود زيتون سمودوغا كان وحال هالابينو وبسباس ماركت خلاص صير كله I will take ranch and chipotle please. Don't do ranch anymore. Oh, no more ranch? Okay, chipotle is fine. Okay. And garlic please. Sure. مرق كلام نجي على 100 الدهن. That's it. Oh shit, that's so heavy. It looks like no, heavy. No, that's fine. It's fully loaded. سفن هو اللي حال في سمارة في برامبر واحد. احنا على بشرة يا. ما تعداد هاف طلقطة. هاف سانس وكون غني هاف غاس غاس كل بنطلوني. If you add as a deal, it's £1.50 more, or how much would yes. drink and snack? Make it a meal, I don't see. Would you like the meal? Yeah. Can I have no crisps, no? Sorry? You don't have any crisps? You don't have one? Yeah, we'll take a cookie then, that's fine. Crisps, we have them. Oh, yeah, I will take then Dorito, please. Sorry? Dorito. Cheese and, yeah, cheese Dorito. وحاجة استمرت وحد كده قررت ميل ميل يعني استمرت عبيت لي يو. Cup or a water drink? I will take a bottle of iced tea, please. Sure. Because do you do iced tea on this one, no? Yes. You do? With iced tea? Yeah, I'll take iced tea. مرك دلعتين دي بين العقل اللي سوى قاره ميل مرك هكذا قلت it was £8.50 £8.50 هل بوني برا قدرين من كم دكالية عبيتان كمان عبيت كبير بنا بسينا يا أمريكا كلاس هذا القصة بنا يانا عبيت رتب أو thank you and that's my meal thanks everybody I appreciate your help send you to work that's how it is أمريكا ما أنت غلط إنه ساس يا مرات take over أكو بيا القصة بنا عبيتان كي الله مستعان تج nice tea الحمد لله بنا لو ice tea شاي قبول شكرا غارق انت هنا ودي جدا انا وانا باوركم كوخنا هنا ثانك يو جايز ثانك يو ماشي فدي مالها وجهنا وحرين هي انيك يا مارتي ساندويتش يغوا سو بحني هاي ده هاو يو دوين اه وجهي يفرقوا couldn't breathe wa nafta ku gacshimis hadda waxa waye maragtay sandwichka baawurkan ku cunayna baawurka inkastoo ino diideen maragtay ee khashay magaalada waxa waye fadhi waa idiidan meesha maragtay lama ogolaan marka meesha kaliya hadda igu dhabeed oo xalaal ahayd nayid ahayd kana kasoo gato ku qasbuna waan gaajisna aan ملايبا ما انتو سعود ملايك ويسو اي سو دنتان هو قصب دنان مارة تعنو قارق اي قواكنا this is my baby كل اللي قديس زينو افتين اهم دونا اي دونو لكن وا بس بيس توين مارة بس وين وا بس وين guri guri gura wala tarkiisaba muqayid gurisa
курсига дамбан фронена курсига дамбан фронена اوكي مركب ما دام هاد ماشي دي نصيب كان نغون ويسينا ماركتي فريسانون كعونا ماشا وانسو قادني ساندويتش كيني ان سادو جدا وفيرس جوسي ماركتي مركب ديل بانسو قادتي ميل لام مارت عبتان كيو كريسبي قال لسعودة مركب waan halkii sadaa idin sheegi doonaa mar dadankiisa iyo wixiisa ma aragtay ana idin sheegi doonaa suuga nasiib xumo ma qayd meel la fariisto ma isla lahayn yani lama ogol in la fariisto marka sandwichkiina waan soo qaaday iyo cabitaankiinaba gaariga dhexdiisa fariyaa gaarigan ku dhac cunaya habitan qabuun oo soo qaatay ee hadda halka ka bilaawno bal shuf waxa ka buuxa maartay sooskaas iyo waxa marka laga reebo gudaha waa hilib miiran jidan hilib miiran oo gudahaas iyo salaatadii ka buuxday markuu waxa waaye maqaayadan waxa ku fiican tahay Subway-da waa fast food like a fast food oo marti ka caafimaad badan maqaayadaha kale McDonald's oo kale ama KFC halal waan leenahay ingiriiska ku yaala KFC badan halal ah laakiin McDonald's ma jiro halal ah لكن صلصة تاوى وحي يبيان ماركة ملاي فيش فيلت This is gonna be messy عملو تانكي سوا دبكن بسم الله وحا بعد نكبه حماشة ورما ودينا ورما ودينا قاري قدح عن هم قاعد قدح عن dadan mishis dadan ku wasiis walaan dadan ku wasiis I love you ah soo qaata waxa jira abu mustaako iyo hal taako ragad hal taako weyn marka laba xabo kaas ma arkay كنت هافكو حتى لو قدر قيا وخدي جاج كويس هافكو حوكا ترى ما سبوي ده روح فل يا والله مارت انترناشونال تشين مارك يوروب كلمه انا ايجيا وكو يالان عربتها Afrikada maybe mohoba laakiin noo soo sheegay dinka wadanka joogto maartay hadduu ku yaalo fadlan maartay soo qor comment that you have Subway magaalada wadanka kulli South Africa laga yaaba Allah mustaan Kenya Minu ku yaalo Lakan uu Kenya waa tagay Kumaan arag Bian haaraan This is the deal. Mm.
Nothing will be swisk. Alle le moro ya. Half le moro ya, half le mi. Half ko kala idum. Abo. Shuf Philip. Kilowatt. Karena aku tora shaka kumi juro. Belum tadang kad lo. Dan nang kasmu habsan ena. Belum tadang kad lo. Half kalau tadi lo gua sudah rawat nama istri kara. هلا هذا يا عواتك قبع رنتي والله وجر بعواتك قبل ما غلانوا مري مارتي حاسك يا إما قشوع هي مر كان عنتو أنا غف كده نعيق فدي مغلا لا بدأ جر إذا كده حد مغلي سنتم أنت عنيد استمرت وادي أكفر ده عن كله محمد ده أنت عندك ومارك. تانكلا. ديرس حتى مو مغلان سكدة. Last bite. Too good in this. Alhamdulillah. Yeah, we got to a habit of doing it. I'm going to eat another one. I can eat another one. Wallah, I'm going to eat another one. أما خصوصاً الصباح كان سكرنا مسرنا كريسبي كانوا حواي دريتشو قلي والله قسم يا عدة تقان وتقان عدة عقون أنا قبيو غيغو رنت ما هنريرو يروح هذه هنا أنا جوا أنا يو أنا كان عفوا يعني فيديو جوا وحنا قط على قال الصومال وين مبل بيجوكتا كان يروح جوجا كان مارتي إيجي جوجا كان أفريقيا جوجا كان مارتي أديو كمان شو كجوجو مركا وحنا دينا وذاقيو أنا وضن كان جوجو وحنا كعنا وضن كان تجو وحنا مارتي دحيس كل لقو تجو مركا ما أمي ما هقف مارتي إنه يحي قف إنجليز كجوجا موقف ما هو بقف كجوجا كرا بس وحنا كل وذاقيو وحنا نوا أكثر هذا لقاه لا مروح أنا مرك أنا وأنا مارتي ماشي أنت أقول روح لقاه لا كل يوم هو عالم في دلمر يدل حس ما جاي عنو دلمر يدل حس we go all around the world إن شاء الله هكا عالم كمار ماشي أنت أقول سوالف ما هو بيجوك تنرو ولا جينا روح لقاه لا مرك ما أنت روح بيجوكنا لندن and this is روح لقاه لا لندن مرك هذا هنا روح على الحس Peace and out. Inshallah.
بندو بانو قلينا بالكد بادوك النوفر دونا ماركا كوهر انتان بندو كجر نوحان نسكو دي انا نسود دياري برنامج جيكالا لانك التكيدة دا ان شاء الله تكيد كحاب كان ورقة سنسدات ويلي كرتان اما سدو مارتي سفركا وفقو سيكتك كجر وكوهلي كرو ان شاء الله ايو مارتي هوتيل دا وبسات يضان استعمالان كبكن قريستو ان شاء الله واحد داد مارت واحد ربطان انفورميشن ان دلو ذا اغانا كله يسو قرى واحد يسو سوحكي يسو دلبضة دلمردين له في امان الله.